السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن وناكسن إذا لهانتين بالضوضيال هل كان يوى تلفيشن كديغان كالصومالي دا SRTV وحا لسو قاري هذي أداون ترتين برامج كيني تضباد لها ودعي يجيسك برامج كا ودعي يجيسك يتضباد كان وحا يلدى ديهنا يسلم رحان تاني لفلان قيني وقرب كيك فريا صاحبك عبدول السلوب تضباد كان قد بضا ينكو إيق دونو برامج كيني ودعي يجيسك أيا وحا قيب كان قنيا dalkan Ethiopia oo la sheegay in uu sanadihii ugu dambeeyay guulo waaweyn ka gaaray dhinaca habsami isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah iyadoo caasimadda dalka Addis Ababa uu ka qabsomay kulan dib u eegis ah oo lagu sameynayo nidaamka habsami isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah ee 2025 Ethiopia hadaba muxuu kulankaasi daarnaa maxaa se looga wada hadlay sidoo kale barnaamijkeena wadciga geeska ee toddobaadkan waxa qayb ka noqonaya in ku soo qaadan doona xaaladaha ugu dambeeyay ee dagaalka u dhaxeeya Israa'iil iyo sidoo kale kooxda Hamas golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa ka soo saaray baaq xabad joojina waxaana dib u milix ku sameyn doona maxaa ka dhaqan galay baaqyadii hore ay u gaareen golaha amniga ee qaramada midoobay qodobadaas iyo qodob kale ayaa ku eegi doona toddobaadkan barnaamijkeena wadciga geeska la socod haboon een way hay saaxib aad baad mahadsan tahay een bal wararka dalka hadii aynu ku horbarno qodobada ugu muhiimsan ee aan hayso bal maxaa ku ka hagaag intay laan qodobadaas aan soo taabanay abdulli oo aan u gudagelin bal hadii aynu milicsanno warbixinadii ama wararka ugu waaweynaa ee deegaanka ee toddobaadkan aynu ku horeyno warbixinadii deegaanka Soomaalida sida aynu la wada socono maalmihii ugu dambeeyay xarunta deegaanka Soomaalida ee caasimadda Jigjiga waxa ka soconayay shirweynaha xisbiga barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ee shirweynahaasi oo haatan la soo afmeeray waxana lagu gurfeynayay qodob kale ah warbixinta xisbiga labadii sano ee barkii la soo dhaafay warbixinta commissionka anshaxa iyo sidoo kale dabagalka oo isna lagu eegay waxqabadkoodii labadii sano ee barkii la soo dhaafay iyo sidoo kale ansixinta hoggaaminta iyo xubnaha commissionka anshaxa dabagalka ee xisbiga ujeedada ugu weyn ee shirkani ayaa waxay ahayd in lagu qiimeeyo amaba dib u milix lagu sameeyo waxyaabihii dhinaca arrimaha kaabayaasha adeegyada aasaasiga ah dhinaca horumarka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaale marka si guud shirkani waa mid ahmiyad ballaaran ugu fadhiya in xisbigu bal isku qiimeeyo waxyaabihii la qabtay labadii sano ee barkii la soo dhaafay arrimaha horumarka nabadgelyada sidoo kale dimuqraadiyadda waxana sidoo kale dabayaaqadii shirkani laga soo saaray baaq ka kooban 9 qodob oo ku saabsan arrimaha laga gaaray dhinaca horumarka arrimaha siyaasadda dhaqaalaha arrimaha bulshada kaabayaasha aasaasiga ah amniga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda way hay si fiican weeyaan faahfaahin kooban baad naga siisay shirka xisbiga ka dhacay deegaanka Soomaalida isbuucan waxaad kalood ku socotaa wararka dalka qodobada ugu muhiimsan ee ugu waaweyn isbuucan qabsoomay sida aynu ka wada warqabno toddobaadkii amaba labadii toddobaad ee ugu dambeeyay waxaa hadalhayn dalka ka taagnayda khalkhal ku yimid nidaamka isticmaalka dhinaca bangiga ganacsiga Ethiopia kaasi oo sifo sharci darro lacago kala duwan looga dhacay bal intaanan qodobkaasi u gelin qodob kale oo ku saabsan isla warbixinadii ugu dambeeyay ee dalka hadii aynu jaleecno oo ku saabsan xoojinta amaba casriyeynta tiknoolajiyada casriga ah ee dunida waxaynu ognahay Cabdiweliyo in waqti xaadirkan dunidu ay ku tanaaday isla mar ahaantaana maanta waxayna noloshii bini'aadamku ayna ka maarmaynay tahay tiknoolajiyada casriga ah ee dunidu waqti xaadirkan ay ku tanaaday iyadoo aynu ognahay in waxa kaliya dunida waqti xaadirkan global village ka dhigayay tahay tiknoolajiyada casriga ah iyo aaladaha lagu xiriiro marka way badanaysaa hadii aynu nirahno tiknoolajiyada casriga ah qodobkeena ayaa waxa uu daaran yahay hab isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah oo dib u eegis lagu sameeyay kaasi oo ku aadan qorshaha 2025 Ethiopia ee tiknoolajiyada casriga ah hadaba kulankani sanadlaha ayaa waxa looga hadlayay casriyeynta hab isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah ayaa waxa uu ka qabsomay caasimadda dalka ee Addis Ababa waxana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo federaal ah ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay waqti xaadirkan
إن لا هرمريو أما بالحوجيو هب استعمال كتكنولوجيا دا عصرية آه صدق كلا رجل وزاره وح وحسي أما بعربابي إن على ده عصرية هي تكنولوجيا دا أيهين وقت حاضر كم كوا أين السنة به نلاش بنادم كوا أين أجمل مكرين سلام رهان تاني كالم وين أيقول شران صدا سدرات دي نلوب بهني هي إن لا سي هرمريو هب استعمال كا على ده تكنولوجيا دا عصرية رئيس الوزراء أبي أحمد وحوشة جاي إن قولوا وين أبلارن لقى جاري هب استعمال كا تكنولوجيا دا عصر جا سنة دي هلا صار دافي جارهان صد حديث سنة وجودا بيسي وحونا هاست كحرقة إن جديدة هرمك هي برواق دي إثيوبيا وباهن تاي وقيب وين كنا قلنا يا هب استعمال كا تكنولوجيا دا عصر جا ولا سي حوشيو لا نسي أم بقى هذا وحنا تصالح وساق هذا كنا عبدوليو على ده هالديجيتال كا وحيابها فائدة إن كمان بدينا فائدة ده يسوق كردسي إن التكنولوجيا دنا عصر جيل الجاري أي هولب بدنا يفديدين دنا عها باستعمال كا لعجها اللي يسوي دار صدا وكل هذا إنه تصالح وسوق هذانا وحلا حسي إن ذلك نيتوبيا إلى يأفريت أفر تريليون أو لعجة لسكوي دار صدي يدو لقى فائدة سنة يو هب استعمال كا على ده عصر جاه هالديجيتال كا marka si guud kulankani waxa uu daarnaa amaba looga wada hadlayay sidii loo sii horumar lahaa amaba loo sii casriyeyn lahaa iyadoo laga faa'iideysanayo aaladaha kala duwan ee casriga ah ee digitalka way hay si fiican way kulli daawadayaashu way la socdaan in maanta waqtiga aan ku jirno uu yahay digital era baa la yiraahdaa oo waqtiga casriga ah weeyaan technology-gu siyaabo kala duwan baa looga faa'iideysan karaa tusaale naka waxbarashada oo kale caafimaadka oo kale science-ka oo kale een cyber security go kale ee dalkan Ethiopia ee muddadii hadda isbeddelka wixii ka dambeeyay ee waxaan moodaa in aad loo xojiyay ee tusaalahan shirkada ee waxaan ku raahdaa ee insa oo kale hadii aynu soo qaadano ee waxay aad u xojisay dhanka cyber security go kale ee dalka in weerarada lagu soo qaadayo haday dhanka bankiga noqoto in ay sidii looga difaaci lahaa marka daawadayaashu kulli muhiimada ay technology-gu ay u leedahay horumarka dalka aad ay uga dhabsan yihiin waxa kale oo dabcan hadii aan ku sii daro sida aad ka dhawaajisay sanadahan ugu dambeeyay dawladda Ethiopia waxay xoog saaraysay sidii ay isticmaalka technology-du u noqon lahaa mid dalka ka jaan qaaday isla mar ahaantaana dunida inteeda kale si siman loogu horumaro waxaanu ognahay in sanadihii ugu dambeeyay dhinacan hawlaha artificial-ka ama aaladaha macmalka si weyn looga faa'iideysanayo iyadoo sidoo kale museum ama madhafka science-ka oo casri ah lagu soo kordhiyay dalkan Ethiopia kaasoo laga daafuray dhisaaba isla mar ahaantaana uu yahay marka loo eego mid meeqaamkaas leh xarunta labaad ee Afrika uu noqonayo marka laga yimaado kan ku yaala dalka Koonfur Afrika marka sanadihii ugu dambeeyay waxaad moodaa in hawlo badan oo dhinacani hawlaha tiknoolajiyada ah iyo casriyeyntoodu ay dalkan Ethiopia ay ka dhaqan galeen ama ay ka jaan qaadeen waa yahay wariye Xamdi hadii aynu ku sii socono qodobada dalka isbuuca hadii ugu dambeeyay maxaa qodobkii isaga maxaa ka soo kordhay dhacdadii dhacii bankiga dhexe Ethiopia bankiga ganacsiga Ethiopia dabcan sida aynu ka wada warqabna daawadayaashuna ay la socdeen labadii toddobaad ee ugu dambeeyay waxaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada isla mar ahaantaana mowduuca ugu ballaaran ee dalku uu ahaa in bankiga ganacsiga Ethiopia iyadoo socoto dib u habeyn lagu sameynayo hawlaha shaqo ee bankiga in uu si khaldan amaba siyaabo khaldan oo khalkhal dhinaca adeega ah ku yimiday siyaabo sharci darro lacag kala duwan meelo kala duwan oo dalka ah loogala baxay waxaan ogeyn in uu bankigu hawlahaasi uu hore u sheeciyay isla mar ahaantaana dabagalkeeda iyo sidii lacagahaasi sida sharci darrada loo qaatay loo soo celin lahaa oo ku hawlanaa hadaba bankiga ganacsiga Ethiopia warbixin uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in lacag dhan 622.9 milyan oo bir oo kamid ahayd 801 milyan oo bir oo si sharci darro ah loo qaatay kadib markuu system-ka ama nidaamka shaqo ee bankiga oo dib u habeyn lagu sameeyay oo khalkhal ku yimid Abasona oo ah madaxweynaha bankiga ganacsiga Ethiopia ayaa hadal uu soo saaray ama warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 801 milyan 417,800 oo bir lagu qaatay nidaam sifo sharci darro ah waxaana sheegay in la awooday in waqti xaadirkan la soo celiyo lacagtaasi 622.9 milyan oo kamid ah
تاسي أو سي كديجان إن تدواتني سديت بقول كيف لعكتي لقاطي للسوعلي صدق عليه واحد الشيء عبد يوليو إن سجال كن يلا بقول أوقف أي سوعليين لعجيه أي سد إسكود عم بندم كشريعة الرضا أوقاتين وحنا للشيء إن شم بقول لحدني تدوات كم ده شخصيات كل عكت قاطي إلى أي حد أنقول اللي هنن بنكون أوكو جذا شرو يدعو كل بور بحنا كل الدمن وصار يو وحنا للسوعلي إن اللي استدي ضد كي مجاعي دي ولي أن العكت سوعلين لصو صاري تاسيه أو سهل ليس ما دام أو سيستم يكون أو خل خل كوي مد بل سأ كون هذه العكت اللي نحمر صدي أي دوام قشين إن سيف فضض الله هلا وحنا ولي بنك وكو باقي إن لسوع اللي العجي سدا أما بس فضة شرع درد على الله قاطي هذا بقى أقدام بنتي وربحين تاني واحد شيء سائم بنك يجنع سجي توبية أو شيء إن أو شا عندنا شخصيات كلا عجها سي أي ولي كم قيهين إن سوع اللي نسدا وكو شعي وربحين صار دقي مت كم إذا بقي سبرها بالشدة waa yahay qodobka inteena ka bixin ee bangiga hal arin oo waxaan doonayaa inaan xusuusiyo dadka ee daawadayaasha barnaamijkan dacdada bangigi ee bangiga ganacsiga Ethiopia ee markay lacagta laga labaxay ma ahayn ee weerar dibadda kaga yimaaday oo dhanka cyberka ma ahayn ee kulli warbixinta sida lagu sheegay waxay ahayd khalkhal ku yimaaday maadaama uu dib u habeyn oo isocotay ama barfaq shaqo ee gudaha ee bangiga ganacsiga Ethiopia ku yimaaday buu ahaa kaaso marka qaabka macna creditka iyo debitka ama transactionka transactionada ay lacagtu sameeyayso duubi way sidii loogu talagalay u dhaqaajin waayay arintaas laakiin ma aheyn waxa xusid mudan in san aheyn weerar dhanka cyberka sida ay warbixintooda ay ku sheegeen ha dibadda kaga yimid oo san aheyn dabcan aad iyo aad hadii ay noqodobada dalka inu intaas ay ku kaga nimaadno wali daawadayaal waxa daawanaysa barnaamijkeena todobaadlaha ee wadciga iyo geeska bal markana hadii aan dhinacaaga u soo noqdo waxa usid mudan in golaha amniga ee qaramada midoobay ay soo saareen qaraar ka dhana xabad joojin ku aadan dagaalka ka socda Gaza waxana usid mudan in tiraba dhowr jeer ay qaraaran oo aan ay soo bixin oo lagu joojinayo xabad joojin degdeg ah ku dalbanayaan golaha amniga ee qaramada midoobay bal maxaa warbixintaasi ka soo cusboonaaday oo dinooga haysa maxaa ka dhagan galay dhaqan xabad joojinadii hore ee hore loogu dhawaaqay wali xamdi aad baa ma san tahay horta qaraaradan oo qaraar cusub ma aha muddo soo socday weena guldareysanaya badankood waxaan sabab u ahaa codka qayxan oo markasta maraynku ku joojinay inay dhaqan galaan qaraaradaas xabad joojinta hadii isu guud xaaladda qasa marka hore aynu ugu horeyno qasa geeridu dadka shacabka ama sifilka waxay kor u dhaaftay 2,300 hadaba isbuucii hadda ahaa golaha amaanku wuxuu soo saaray qaraar xabad joojin oo degdeg ah qaraarkan 4-10 baa u codaysay Mareykanka uu ka aamusay waxa la rajaynayaa inuu dhaqan gal noqon doono qodobada ugu muhiimsan ee qaraarkan waxa kamid ah in dhammaan dadkii maxabiista ahaa ama la haystayaasha ahaa in iyadoo wax shuruudo lagu xirin in la sii daayo waxa kaloo kamid ahaa in gargaarka loo wado qasa aan haba yaraatay aan wax shuruudo aan lagu xirin ama soo horistaag aan lagu sameynin qaraarkan marka kulli rajo badan baa laga qabaa sida dadka falanqeeyayaasha arrimaha caalamiga ah ay sheegayaan waxa kale oo arrinka qasa sidoo kale ku soo cusboonaaday hay'adda UNRWA oo ah hay'ad u qaabilsan inay taakulayso dadka shacabka ama dhibanayaasha ee falastiiniyiinta inta badanna waxay ka taakulaysaa dadka falastiiniyiinta ah iskoolada iyo cusbitaalada inta badan ay maamusha hay'addu waxa la soo sheegay in hay'addan fundigi ay ku shaqeynaysaa Mareykanka ayaa ah cidda ugu badan ee fadhiga hay'addan siisa marka Mareykanku wuxuu go'aan ku gaaray inuu joojiyo fundigii ama macnaha gargaarka lacagta gargaarka uu siin jiray hay'addan taana waxaa la sheegay inay culays weyn ay ku keenayso shaqooyinkii bini'aadamtinimo ee hay'addan UNRWA ay ka haysay Mareykanka Gaza kaliya Mareykanka qasa ma aha waxay kaloo hay'addu ay gacanta ku haysaa oo ay taakulaysaa falastiiniyiinta ilaa 6 milyan oo ku nool xiriiraha qaxootiga ee wadamada dariska sida Lebanon oo kale waxa kaloo isla hay'addan baan ku jirnaa warkeeda hay'addan UNRWA sidoo kale shaqaalaheeda
أسبوعي حتى إسرائيل حيكو إيدي سيئني قيب كامي دا شقاله هذا كقيب قاتين ويركي تضوض أكتوبر يعني شقاله هاس هاي أدواء عارس يلا هذا أنا طبق قلبي كوة دا لكن واح وليك صوبحي يعني معنا يعني إيدين تلوتشي دي شقاله هاس وإني يعني معنا ربط هاي ينكر ويلي واحك صوبحي متشرو لكن طبق قلبه لو هيا حالتا يعني قزة واحك لو الله حريد إيضونا حوتينتي حوتي حالات حوتينتي ولي واسيدة دي ويان قمتالة دي بيتوريا ولي با دور نوع وحي استعمالي يان قاد لوغو لبتوضي سوالا قمتالة بلاستيقة قمتالة كروس ايا دروني سبا اسكو داريا ماركا انت بادن مراكيب تدقالك دي معانا قرورك اسبهايسي مراكين كو هوركا عيو ويكو ادكتها انت بادن اني كور تقان سابتا دور نوع بيسو جيران ولي حالتاس وي عكرنت هي دلك داودياش انا وخا مهم اني نحسوسنو صابتا حوتينتو اي بدعس او مرينكا بابل منتب اي اوغو دغالاميان اما ديباتاد اي كو كينين اني تahay وجيدكو كوباد خوي ان لا دو قادو قزا ولادن يو دولانكا لو هايو طبعا هيلين اي موجينيان شعبك فلسطينيين تا ها marka hadafka ugu weyn ee xutiintu ay u dagaalamayaan wax kala ma aha in ay wax ka maqan yihiin ma aha waxay u dagaalamayaan in qasa un laga tulqaado ee duulankan gartarada ee lagu hayo wararkaas inta qodobka hadii intaynaan qodobkan ka bixin waxa sidoo mudan in tiraba dhowr jeer hore golaha amniga ee qaramada midoobay ay qaraar ka soo saareen waqti xaadirkan oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ognahay culaysyada soo foo saaraya dadka muslimiinta ah ee falastiniinta ee dhibaateysan marka aad ka eegto dhinaca dadka ka falceliya ama u dhun daloolaha arimahaasi ka faalooda maxaa la is oran karaa qaraarkani uu kaga duwan yahay kuwii hore waxa la is oran karaa qaraarkan awal hore qaraaradii hore Mareykanku wuxuu ku diidi jiray codka qayaxan ee fiitoga loo yaqaan laakiin ki hadda isbuuci hadda aha uu ka aamusay marka taa macnaheedu waxa la sheegay dadka macnaheedu waxa sheegay warbaahinta kale waxa sheegay warbaahinta caalamka waxa sheegaysa in sidoo kale markii Mareykanku uu ka aamusay waxa jirtay guddi heer sare ah oo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu doonayay inuu ku tago caariga Mareykanka uu baajiyay isagoo ka biyadiidsan macnaheedu go'aanka Mareykanku uu qaatay ولي حالة قزة بحب اسمها بدلين ده قال ده وين سعدان أختي كان هذا كل هذا اليوم ساكن هذا أختي كان هذا كل هذا اليوم إسرائيل وحي وير بقادي مارين كرفح يو دانت كالبيت مقالة تشنين بي وير على بقادي ولي جيرد دمشدي يو دبعت السيدي بيوسع تا قرار كل مركب حل رتشيني أو ضمبين حمديو إن دقن قال له قنطوانو سيدا لغو رتشق أبا أرنك قزة واحد مدى عالم كونو أد أغد دالي باد مدى أذيات قرار فربان باصوا بحي ودقن قلي واين سيدا وكالة قرار رضا فرحة بادينا يصوا بحي دقن ولي دقن قلي وحالي وحي هالس كويهين انترناشنال أوردر كا معناها أما انترناشنال لوغا أما وول أوردر كا وحالا دهو وندام كان هادا ستيتن كسانة ودن بي عالم كو سعودي oo aha in wixii golaha amniga ama UN ta kasoo baxa inuu dhaqan gal noqdo oo la qaato marka arrinkan waxa la yado si socdo oo go'aamada kasoo baxaya qaramada midoobay ama golaha amniga kala tusaalahan go'aamada iyo qaraarka kasoo baxaya hadii uu dhaqan gal noqon waayo oo arrinkan uu si socdo waxa la yahay halis ku jirta baa la yahay xaaladda caalamka oo dhanba oo tahay inaan hadda kadib waxa noqonay inaan qor walba aysan dhigaysanba wixii kasoo baxay halkaas go'aamadaas aan la maqan Hagaag Cabdiwali oo ugu dambeyntii bal markana warbixinta ugu dambeysa ee gacantaada ku jirta oo ku aadan hay'adda qaramada midoobay warbixin ay ka soo saartay qaxootiga oo ay ka mid yihiin qaxootiga Suudaan waxaad nooga haysa Usbuucii hadda ahaa hay'adda qaramada midoobay warbixin waxay soo saartay ah in ilaa 700 oo kun oo dad muhaajiriin ay ku go'doonsan yihiin wadanka Liibiya xaaladan hadaba waxa ku soo kordhay in isbuucii hadda ahaa in xabal wadareed laga helay wadanka Liibiya ilaa 65 qof oo muhaajiriin ah ayaa rumaysan inay xabal wadareed ka ahaayeen goob saxaraha ka mid ah laga helay xabal wadareedkaas xaaladda waxaa
طبق كوسي شوبي سيدين وده أجن هيبة وطن كسودان سنة بدن سنة سنة ذي بدن بيجي كوشري يا علاط سكية تعصوا كأنت إن تذكر أي معرفة ربنا أي أكل قحان أكل عران تذكر وحكم إذا إن تذكر ربنا مهاجرين أو غير سودان أي هلك أي ليبي أي قبطان يقول دونه إن هلك أي بطة مرترين يعني إن كبدان وهلك أي نور الأفراسدان يو نبت قليو حتى با إلا سنة كهاد قدم بي وربحين تحلو شيء إن إلا سديد كن تذكر كرو ضعفه أي كوبنتين ومهاجرين إن ليبي أي كوبنتين حيابها من الترينين ما حيابها يو معناها سجود جوده سجود اللي في أنا كونتين وحلا لاي وحيابها كونتين وحسحرها كونتين طرفة كلا تو أنا كونتين هذا أسبوعي هذا وح أرنكا إن كذا جاية مت حلس أكسي اللي جاية إن حبال وضرت وجهلا لحد أنا شنقف وهل ميرك أحسن كاسم اللوجين سابت كده بيسه لما أوجي سابت كده بيسه مركا UN to qayladan runtii ABC dirdirgelinaysa hawlaheedii waxa ku dhahdaa dunida maana bulshada caalamku waxay ugu baaqaysaa in arrinkan si degdeg ah looga qabto maadaama oo muhaajiriinta hadda wadanka Suudaan oo kale iyo Liibiya waa jaar sidee loo ognahay marka dadkii Suudaanka Suudaaniska ah reer Suudaan baa waxay ka soo carayaan colaad sokeey marka waxay nolol u raadsanayaan Liibiya waa ka daro dibil dal weyn ee waa Liibiya iyo Suudaan waxba xaalad ahaan isma dhaamaan waa laba wadan maadaama xaalada dalkaasi ay khalkhal siyaasadeed ay ka jireen sanadihii dambe aad iyo aad marka arrinkan qodobkan marka intaas ku saabsanaa isbuucii hadda in qaramada midoobay ay digniino badan ay ka soo saariso ay arrinka muhaajiriinta ee wadanka Liibiya muhaajiriintaasna waxa hadda waqtiga ugu dambeeyay u badan dad muhaajiriin oo ka yimaada wadanka Suudaan iyo ka arraya colaad sokey wadanka ka dilacday sanadihii dhaweeyay hadii aynu ku sii socono wararka Afrika hadii dhaweeyto wadanka Senegal waxa ka dhacday doorasho ka dhacday waxa ku guuleystay in dhalinyaro 44 jir ah lagu magacaabo Basiro Fay lagu magacaabo waxyaabaha xisaha u yeelay doorashada waxa weeyaan in 12 maalmood ka hor doorashada intee la dhicin ninkan iyo asxaabtiisa ee mucaaradka dhanka siyaasadda xabsiga laga siiday ee 12 cishuu kaliya banaanka joogay muddo ilaa 12 bilood xinaa waxaana ku xidhnaa qoraal uu ku dhaliilay ee dawladda waqtiga markii horeysay oo haatan doorashada kaga guuleystay haa hukoomada markaa waqtiga joogtay ninkan taariikhdiisa markaa dib loogu laabto waxa la sheegay inuu ka shaqeyn jiray واحدة العرضة عشورة تاكسي انسبكتور بوها وحيابها ديريق لي مركب عاكم بدا إنو سياسة وصوق قالو وطرتامو مدحويني نبدا وضنك سنة قالو مدحويني فاي وحيابها كل ديريق لي وحاكم بدا وهو أركم دام واحدة عشورات دابقالك عشورات وكشاقيني مصوق فربضان إيو ضيع فربضان وضنك الدخلقي عشورات وارك marka waxyaabaha soo ku dhirigeliyay waa ninkii dhalinyar ugu dhalinyarsana ee qaarada Afrika ee madaxweyne ka noqda taariikhda ee Fay ee marka qodobkaas aha yaa isna xisaale baa ku soo kordhay ee Afrika ee doorashooyinka Afrika ee gaar ahaan wadanka Senegal oo ah dhaca galbeedka ee qaarada Afrika hagaag gudahaan badawadayaal intaas ayaan ku soo afmeereynaa qodobadii kala duwanaa ee toddobaadkan ku soo qaadanay barnaamijkeena wadciga iyo geeska waaniga xamdi maxamuud iyo saaxiibkay abdulwali sarabo barnaamijka toddobaadkan igala qayb qaatay isla maraantaan ay la daadihinayay iyo saaxiibada kale ee nagala qayb galay tabinta barnaamijkan isku duuban tan iyo toddobaadka dambe waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo